Barakayaasha ku sugan tuulada Qulaji ee degmada Baabili ayaa la gaarsiiyay deeq raashimeed oo dhan 7,432 kiisho isugu jira timir bariis iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barakayaashani oo ku tabaaleysan gudaha tuulada Qulaji ayaa waxa ay wadaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu dadaallo loogu ururinayo dhaqaale noloshood wax lagaga bedelayo. Taasi waa qayb ka tahay deeqdan raashinka oo ay gaarsiiyeen mas'uuliyiin oo horkacay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xigeenka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Nuur. Waxaana halkaasi kula hadlay shacabka wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen, hadaladiisina waxay u dhaceen waxaan leenahay markaas qiyaastu waxay ahayd inuu yimaado madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku uu yimaado oo idin soo booqdo. aada bayna u jeclaayeen inay idin soo booqdaan, laakiin duruufo xagga safarada ah iyo shaqooyin jira oo xagga dowladda ah bay ku habsaameen oo ay ku maqan yihiin. laakiin hadday iyagu maqan yihiin, wakiilkoodii ayaan ahay anigu, iyaga wakiilka ka ahay ay soo direen. saasaanan idinku nimid. waxaanan ka jawaabaynaa ballanqaadkaasaan ka jawaabaynaa. waxaana dowladdu ay samaysay iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada oo iskaashanaya deeq ururin bay sameeyeen loo ururinayo bulshada Qulaji bisha Ramadaan ee barakeysan munaasabadeeda. marka taas deeqda la ururiyey wejigeedii koowaad ba hadda idin soo gaadhay. wixii dambana uu idin soo gaadhi doona haddii la yidhaahdo raashimo kala duwan baad arkaysaan halkan yaalay. raashimahaas waxaan rajaynaynaa inuu qoys walba gaadho haddii la yidhaahdo, oo uu guri walba oo Qulaji ka mida uu galo bisha Ramadaan. midda iyadiina waa mid dowladdu markii horena ay ku jirtay oy dadaalaysay iyada oo ay iskaashanayaan bulshada deegaanka Soomaalida, qaybaheeda kala duwan, iyo hay-adaha deeq bixiyayaasha ah ay iskaashan jireen kana shaqaynayeen Qulaji intii sistamkan cusubi uu yimid meesha. dhanka kale, shacabka iyo waxgaradka tuuladani Qulaji ayaa ka mahad celiyey deeqdani la soo gaarsiiyey waqti ay u baahnaayeen oo lagu guda jiro gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena codsaday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu inay dib u dejin u sameyso lagana qayb geliyo kaabayaasha horumarineed iyo shaqo abuurada dhalinyarada. waxaan idinka mahadnaqaynaa ballanqaadkii uu madaxweynuhu ballanqaaday uu ka soo jawaabay 200% ayaan idinka mahadnaqaynaa. si fiican buu uga soo jawaabay, mahadeed uu leeyahay, waan uga mahad celinaynaa. taa haddaan intaa kaga gudbo, dad raashinka had iyo jeer lagu wadaan hal noo qaban maayo. waxaa wax noo qabada mustaqbalkanagii oo meel loo raadiyo, mustaqbalkanagii oo meel la dhigo, ilmahanagii waxbaranaya oo waxbarashadii wata, ilmahanagii noola oo maanta noloshiisii hela. halkan kale aan joogno waa laba dhagax dhexdood huur baa ku dilay. ciyaalkana wuu waa barbarisan yahay. nolol kasta haddii ood eega wax keentaan, nolol fiican ma leh, waayo hawo ma leh. waaka waad aragtaan labada inta dhagaxeen u dhaxayn. dhibaatadaasaan haysee dhibaatada bal hoose loo darso, xag caafimaad loo darso. waxaa weeye annaga darinta had iyo jeer noo duuban. habeen la arko aroortii baa laydin reeri baan dhahnaayo darinta noo duuban. saddexdaa sane een meejaa naalana dib u dejin baa laydin samayn un baa laleeyahay. war dib u dejin noo sameeya iyo dib u dejin baanu idiin samayn ku kala tegi mayna maanta. war saddex bilood haddaad noogu samayn kartaan dib u dejinta waa inaad noo sheegtaan. war lix bilood haddaad noogu samayn kartaanna waa inaad noo sheegtaan. war sanad haddaad noogu samayn kartaanna waa inaad noo sheegtaan. war laba sano haddaad noogu samayn kartaanna waa inaad noo sheegtaan. waqtiga aad noo samayn kartaan dib u dejinta intaad noo sheegtaan annana intaa intii kasii horeysay darinta inaan la kala baxna weeye iyo inaan waxba noo duubnaanin. rafaad baa dhexda nagu dilay walaalayaan, waan lalmanaa. weeyaan horta faras wuu ordaa, isagoo ordayaana usha lala dhacaa. waxaa weeyaan horta dowladda iyada naga raalli ahaato, waynoo dadaashaa, waanna ka eed sheeganaa. sababtu maxay tahay? qofka isagoo dadaalaya yaa dadaal inuu dadaalo loo uleeyaa. dowladda yara noo qaadanna waxa ma qabataa?
deeqdan ayaa ka mid ah dhaqaale ururinta ay u sameeyay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalidu shacabka barakacyaasha ee Soomaalida iyadoo kaashanaysa ganacsatada shirkada hay'adaha dawliga ah iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka deegaanka waxaana xusid mudan in aanay soo wada gaarin lacagihii loogu yabo hay barakacyaasha Soomaalida horantii bishan barakeysan ee Ramadaan deeqdani raashinka ayaa noqonaysa deeqdi u horeysa ee la gaarsiiyo dadkaasi tan iyo intii dhaqaale ururinta loo yabo hay Saad Abbas Ali Star TV Chikchiga.